deeq caalamku siisay oo loogu talagalay deegaan gaar ah oo loogu talagalay barnaamijyo fara badan in laga fuliyo, inaad cunuqabateyn ku samaysid adoo isticmaalaya qalinka internationalka oo lagu ogolaaday magaca Soomaaliya huwan. Marka taas waxay furaysaa marka albaaba in cid walba wax allaala waxay samayso aynu raalli ka wada noqono, waayo waa wada furmatay. Marna Ethiopia xagga ka timid oo nationalistata, marna UN baa waxnahay oo nationalista calan baa ay qaadanaysaa, marna deeqdii loogu talagalay deegaano Soomaaliyeed oo dad danahooda iyo hadday noqoto ama mashaariic ha noqoto ama xuquliyoonkooda ha noqoto baad cagta saaraysaa, oon adiga kaasoo bixin xataa ee beel caalan ka soo baxday. Marka waxaan jeclaan lahaa arrinkaas oo nationalismka ah, gitaarkan quruxda badan oo laxankaayo la garaaco, xamar laga garaaco, in horta laysla fahmo oo si qurux badan loo fahmo. Tan kale waxaan qabaa madaxweyne Deni hadda arrinku soo jeediyey oo beesha caalamka uu soo jeediyey si ay u ogaadaan in xal uusan ka imaan, xalna waa imaanaya. Meeshan laysma baryo, deeq baa lagu dhiibay, deegaan baa lagugu dhiibay, dad baa lagugu dhiibay, adaa mas-uul lagaaga dhigay, adaa mas-uuliyaddaada kasoo bixi weydeena ayagaa toos u siinaya ama ayagaa toos u siinaya ama u qaadanays, way helayaan ilaa ay ku qaataan ama ay ku helaan. Laakiin ulajeedadu waxay tahay in la fahmo keliya kelmadda nationalista ree Puntland. Inta badan waxaan tusi lahaa kelmadda nationalismka kaarka la isticmaalo keliya inaynu si fiican u fahanno. Midda kale waxaa fahantaa meeshii laga xumaan lahaa maanta, in qof Soomaaliya deeqdii uu heli lahaa oo ay fulin lahayd mashaariic ha noqoto ama xuquliyoonka noloshiisa ha noqoto hagaajin lahayd, marka qof yiraahdo cag ha la saaro ku farxayo warqadaha soo qoriyo ama intuu space uu ka furto uu Puntland isku dayay inuu ku ceebeeyo, dee berri way noo taallaa. Annaguna waxaan dhigaynaa la yaabi nationalismku waa noo soconaya. Waa idinku soo celiya walaal. Warkaagu waa cad yahay oo nafafreeku waa cad yahay. Waxaan jeclaan lahaa maadaama Sacadi Cilmi ay tahay qof gabar Soomaaliyeed usoo shaqeysay dowladda maaragtay wax badanna ka og miisaaniyadda iyo sida laysku haysto, inay soo qabsato maaragtay microfoka oo kuusoo diray Sacadiyo Noimo. Haye nabadoona gacanta ku taan ku socod. Niyo mar kale ayaad ii ogolaateen, aad iyo aad ayaanan idinkaga mahadcelina. Laba arrimoodaan rabay inaan ku daro hadaayay hadalkaygi ma arkino aan ka tegey. Labada arrimood, midda hore waxa waaye walaalkay ayaaba ka dhawaajiyay magaciisa hadda korkama hayo oo ah inaanu dini aanu xusin. Maxaan ku warqadan kasoo baxday Puntland, dini meel naga dhig, adiga dowladda Puntland kasoo baxday laguma xusin dowladda dhexe ama federaalka laguma xusin. Taas waxay dad badan u qaadanayaan in aqoonsigii oo dowladnimo aanay jirin, taasina hoos ka xariiqna waa. Marka anigu taasna waxaan u arkaa siyaasad xumo oo warqadda xataa wanaag haddii xataa loo waday arrintaas oo aysan aqoonsan oo dowladda dhexe aqoonsiga ay kala noqdeen warqad, in waa laga akhrisanaa moogta warqadda kulle anu saan u fahmaan sheegayna. Taas maayada cusub, aan dhammaystay isug hadda wcaalamkiibaa u diraysaa dowladdii caalamkiyaa dowlad ahaan u aqoonsan cilloon firiya UN kibaa kursi ku siiyo dowladda Soomaaliya inay dowlad jirta tahay, adigina adigoo maamul ka tirsan dowladdii ah ayaan aqoonsanayn. Taasi ma waxaysan ahayn jileec adiga dhinacaada ka yimid siyaasad xumo dhinacaada ka timid? Waa kow. Midda labaad oo aan leeyahay, anigu nin difaacaya ma ihi, anigu neutralan ahay runtii, ma ihi nin difaacaya dowladda. Warqadda unbaan ku ekaa waxa aan ka arka moogtahay. Midda kale, waxaan meesha aniga boqolkiiba boqol aan ogahay oo dad badan oo dinika agdhow aan ka wareystay oo xogagaal hoose aan u ahay, in dini uu rabo inuu isoo sharaxo 2 sano kadib. Marka ani contraproductan waxaan u arkaa inuu maamul uu rabo inuu madaxweyne ka noqdo oo uu hogaamiyo oo waddanka Soomaaliya oo dhan oo u noqdo madaxweynaha guud ee maaragtay macnaha metelaya, inuu asigina hadda baabi'inayo maaragtay cagta hoosteeda marinayo. Taasna waxaan u arkaa siyaasad xumo. Marka anu hadday hadalkaygii aan kusoo celinaa mar kaleeto,
ورقدن لطليالتي عن ما أنا يالن ورقدن سكلا أيه لو قري كري أنا صان قبواي سكلا أو سدان كفي عن أيه لو قري كري إن عالم كنا معنا أكتر ما كسمين يسو إن أدو إسحقرتو أو دولد نمذادي أتفشلسو أم لين إذا ما تجرب كوسيني وبالعكس وكوسدي دجنايا معنا قال قد يوجد قد أنت إيكن إركوفر ما معها ما فهمت مركا أنا واحد قبع جريلو إن ورقدن ثكر لو قريكري إن ركس ياسيين أحنا أرنتن آني كلت لندني إنه كل طاب ورقدن ثكر أي لو قريكران قبعني وأنا ما أصنت أنت صح داي أنك تجي أنا بدو أنا وما حسنت هاي مركلة أن كوج عليه ورقدان وحقري جدي وصفاء وطبنا وحلة وأرمها صلاح في ساري لصعد كود وكو مدعوينه واسع ومد لبعض مد الصدحات ورقدان وقدت قرن هاي دبلوماسية وتشدد على جلها والله أصيلي لجمع دبليعين لجمعنا خلتمي بدا كلام خبينك وحساسية وحيت هاي دولة فدرالة أو صومالية والشرعية هاي ستمان في كمتشة صومالية لكن وحكتشت الدولة الصومالية أو فدرالة أو الشرعية دلوبيسي إلا دستور كالوسو عليني يسدي سيهورنا وحي آنسة الدولة عن الشرعية هاي سن معنا ما سميني سوار قد أفصد عالمي جاه مركور أي صومالية دولة المدى ذي هالشي وعالم كو أقوانسي يقرى مدى مدى ذي أقوانسي وحما معنا تاسي ما سميني سو معنا وحا سميني وحا دولكي يالو واقعي سيدادة دولة المدى ما هن بنانك إنا وريتين وقدها دلكاية وودا أقول هذا هذه دولة لماذا قدوه كل سنة معنا كل هذا كل مدة سنة هاي بنانك حتى وحبه ومبانا ذي عنا قبتين بسوره لكن هذا قدها وحبك وحين بنانك أنا معنا كملي إذا حيناها في الصومال يفضي أما كيسو ما كشق أين يا كرديس ساك بس كشق أين يا كسمايو حدودها بدي عرك بهول الصومال يحمل قوي دينية وما ciidan qaran oo amerika ra saakiyo tilaba ka qaadi kara tuulo kamida Soomaaliya ma jira dagaalka ka socda maanta galgaduud ee aabud waaqi xiraal dhexda ka socdo 40 qof ku dhinteen amr inta ku bixiyay ma soo tin kara waa may wax ma ka gala waa may laashan tan tilman agreement baan ku wada joogni anagu waxaan rabnaa ku wada joogni ee dowladnimo ma hayno dowlad isbaan ku jirno dowlad iskeena xasan ba fashilay oo warqadii kaliya heshiiska lagu ahaayay dastuurka ahayd ku tuntay إلا أنت اللي قصّل الله مني لشن في المأكلين من تحت متشري، مركّب تافه عن الاستجابة، مركّب الكاسن هذا الكوّب جدّيا، وأنا ما حسنته، إن أضيع شكلنا نسول ويني، إن صادق القصّة، إن أدم ما حسنته، هرت جبريلو، إن ورقدن ورقد هذه أد، إن متقن هلو وين تعبنا سوا، تصالحان، وعلى ورقدن الشكتي، إن ومقتي وحيلا هرتاغن بنتلان يمرول با دولة فدرالك اه ايا ميشان لغو حسا عورقدان شاكتا يدو متغانا اي سياسة دا صوماليا تاهمي تسكا قريبا انستيوشن اسكو ايهين كوات تبرير سكوريتي متغانا جالنجز اي جيران وامنيق ودن كو موقتان كوار قبنو اينا جيرتا متغانا اجندا قود او لسكورة عسنها دالك لسكورة عسنها ورادة كو قران دايتاس أي أو سيدا بالد هاي مركز and security كده لك قاب كل لص ميني على سكورة حسنين revenue وحالها بلعت وضن كسوقشة and your resource sharing إذا قالها سيدا متقنا resource كسي لو وداعي لها إذا أنت اسمين تشرين أي بنتنا وحى عدينا الساعة إن مقدشة أي متقنا كتو متهي متقنا and تستوركي okay متقن أيضا لاوس مركز إن وضن كان حارض ودبع سن التبرير ذو كسوجين أوكي مركب فيري دبعتوين كان صورن ووتشرة أوكي أي متقن إن مقدش واحد تصور كي كتو متي سدوا كلا واحد أي دولة بنتلان سكوت إذا إني كوع بوريسو إن متقن أكو بلاك ميل كريسو أي كا أي سنة يعني ما كان إن بيش عالم أوكي een waxyaalaha kale oo ay Puntland warqadan ku cadeynayso waxa kamida waxyaalahaas inaysan Puntland ku khasbeen in mataqana pressure ka u dabacdo waa dawladda federaalka amarka ka yeesho ee danaheeda guracan ee boobka mataqana awooda okay mugta saas ay u dhigman sa mugta uma dabacayno pressure kaas waxa Puntland soo jeedisay in qoladan aidka bixisa
iyo mataqaana ee Puntland ama Soomaaliya ay leeyimaadaan qorshe ay ku helayso Puntland ama maamulada kalaba sida kale hadda warqada ka fahmaysa Puntland kaliya iyada kaliya taas kuma hadlayso si ay sanaman kan siyaasad ugu isticmaalin lacagta donorka in ma in ay in la leeyimaado qorshe ibaaraha sahlaya dadkaasi inay lacagtooda u helaan si toos ah mataqaana uga helaan een bangiyada developmentiga bangiyada marka een laga hadlayo wa African Development Bank iyo World Bank okay marka warqada waxa ku qoran warqada waxa waaye runtii si fiican loo qoray one very very important why Puntland markasto ay isqabtaan dawladda federaalka waxay ahayd macnaha il ay dawladda federaalka u isticmaalaysay iyadoo tamar walba isku dirto shacabka Puntland iyo dawladda Puntland oo ay isku dayseen in dawladda Puntland ka xayirto ama joojiso aidka aidka markii joojiso markay waxay isleeyihiin programme socday ama mataqaana barnaamijyo socday oo aidkan mataqaana in development sida wadooyinka for example iyo wax la xiriira oo markaas ay oo socday ba istaagaya marka dawladda Puntland waxa fuulay pressure waxaan ognahay inta Saciid Dani joogay in wadooyinka la dhisay runtii ay dawladda Puntland ayay bixinaysay marka een iyadu lacagteeda la bixiso iyadu mataqana cashuurta dadka Puntland laga qaado lagu dhisay waa aysan waxba u istaagin okay marka waa warqad runtii aad loo qoray een si wanaagsan loo qoray waana sax in Puntland dhahdo qolada international community ay ku dhahdo anaga hadaan siinaysan aid waana toos u helno hadii kale uma baahnin qaadana mayno een waxa ku khasbanaanayaan qoladan in ay markaas xal u helaan arintan waayo waa in ay socdaan programmadan ama barnaamijyadan socda Puntland kasoo waa in ay socdaan marka khasab waxaan qorsaa in ultimately la isku raaco ajende ka madax banaaneynaya Puntland in ay daqiiqad u soo maraan xamar okay sidoo kale waxay dan u tahay Puntland kaliya ma ahan waxay dan u tahay maamuladan tabarta yar ee koonfurta Soomaaliya ka jira oo madaxweynaha meesha jooga uu ku khasb mar walba in ay isaga amarkiisa raacaan aidkana uu mataqana sababtoo ah afiir hadii loo sameeyo macnaha wadankooda waxa loo sameynaya ajende waana midka Puntland soo jeedinayso ajende sahlaya qol walba aidkan mugta aid development ama ha noqdo ama midii iyo maaka ha noqdo oo mataqana emergency response ka ha ama ha noqdo budgetary support ha noqdo in la helo qorshe qaab ay nimankan ku helaan iyago oo aysan muqdisho u isticmaalin ka dhiganayn mataqaana arin ay siyaasadeeda mataqaana ku hormariso oo pressure ku saarto mataqaana maamulada kale marka waa arin weyn Puntland kaliya dan uma ahan sidoo kale maamulada kale dan u noqonaysa okay warqada marka warqad fiican weeye hal meel Puntland hal meel dabacsanaan kuma muujin hal meel Puntland dowlad federaalka ah hana la hadal siiyo waa baryayna iyo waxa baan uga baahanaynaa kuma oran hal meel haba yaraatee oo weakness warqadan ma leh okay laakiin positionka Puntland wax iska bedelay haba yaraatee warqadan kuma qorna marka waxaalaha ay dadkani faafinayaan oo meelaha ku qurqurayaan runtii waa fake hadii ay ku qoranta hana tusan hal meel waa maasanta saadali ma raygaagu cad yahay dadkaas waxa faafinayaan anaga shaqadeena ma doodan inta ku haysana fikirkana waa lagu kala duwanaan karaa dhimal saadi cilmi waa maqshad doodan I hope in our qadi akhirsitay madama aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo soo shaqeeyay dawladda Soomaaliya aadna waxaan u og soo aragtay warqadaas iyo xiriirka ma aragtay international community ee Puntland kan federaalka ee Puntland iyo ki international community adigoo fiirinaya door words oo anigu aan ka yaabay oo ay kamid yihiin oo paragraph mesh ugu dambeysa ay ku jiraan safeguard democracy iyo uphold the rule of the law marka warqada waxmooda inay maaragtay arintu meel dheer gaartay ku soo saacadi ka badina ambassadorka waxa salaame walaalkay Ilon iyo Jibril nabadon iyo Kagame iyo Muhammad iyo lamaantii dadka kala toona la jooga meesha hani haddaan ku soo toosay makaanyiisa oo galay kadib ayaan warqada soo aqriyay marka hore waxaan islahaa bal horta waxa laga hadlayay aad la qabsatid warqada waa arkay warqada dee siyaabo badan meelo badan ay taabanaysaa waxaa ka muuqda warqada horta warqadaha noocaan oo kale markay soo baxaan waa last choice last step of option waa oo la qaado especially markay noqoto naanaan dowladeed
markii waxyaabo si hoose loo xalin waayay ayay warqadan oo kala banaanka timaadaa. Halkaas waxaa ka muuqata marka in siyaasad ahaan ay weli isku fahmi lahaayeen dowladda federaalka iyo dowladda Puntland baa halkaas si fiican uga muuqata. Sidoo kale waxaa ka muuqata warqadan awooddu ay dowladda leedahay federaalka waa ka muuqata. Waana wax maaragtay laga fiican yahay in labada dhinacba dhankay ka timidba la siyaasadeeyo waxyaabaha Soomaaliya kasoo galaahay beesha caalamka. Marna ma dadka Soomaaliyeed uma fiicna. Waa ognahay maanta qofka dhibban ma ahan siyaasiga Xasan Sheekh ama Deni. Qofka uu dhibka kasoo gaaraya waa dhalinyarada ama shaqo abuurka ka heli lahayd ama caawinaada shacabka ay kasoo gaari lahayd ama dowladnimada hanaankeeda wixii qayb ka qaadan lahaa dhisideeda ayay gaabis u keenaysaa maanta Deni iyo Xasan Sheekh waxba kama dhibaysa shaqsiyan. Marka halkaas waxaa ka muuqata marka abdiil waay warqadan warqad waxaa waaye cabasho tabasho gudbin qayladhaan adigna aragtid u qaad waaye waxaana muuqata in laysla mari waayey isfahanka hanaanka dowladnimada. Waxaa sidoo kale ka muuqata undermining of the federal government of Somalia xoogaa in hoos loo dhigaayo dowladnimadii is-challenge grace baa ka muuqda which is absolutely aniga aan u arka inaysan wax u qurxan ahayn dowladnimada Soomaaliyeed. Laakiin dhanka kale haddii laga fiiriyo waxaa ani ila muuqataa ilo ogaada Xasan waa ismari weyney because haddii laga fiiriyo mashaariicda ciloon oo mashaariicda dhowr muud waaye mashaariicda humanitarianka dowlad misaajinto mashaariicda oo wasaaradaha laga caawiyo oo kaleetana dowlad misaajinto oo kuwa wax yar waa kuwaas. Laakiin inta badan waxaa laisku hayo waa kuwa multilateral bankska bangiyada caalamka World Bank iyo African Development Bank kuwaas waaye oo mashaariicda waaweyn ah oo dowladda ay dhiilal kusoo gasho dowladda federaalka ah lacagaha la qaybsado oo markaa stateyada loo kala qaybiyo kuwaas waaye. Laakiin kuwa yaryar ee hoose ma aha ayay qofka hadli rabo waa u daynaya Mike Ofrey. May adiga ku socdo yaa wey qof ku furay ha qof baa Mike Ofrey yaa soco ku soco okay ma sinta. Marka mashaariicdaas waaweyn waaye mashaariicda oo laisla mari layahay oo ay tahay in dowladaha federaalka xubnaha ka ah dowladda federaalka ay consensus inclusive decisions ay la imaadaan miiska ay wada saxiixaan qaybna ka yihiin proposalka lacagahaas lagu dalbanayo marka hore marka ugu dambeysana dowladda federaalka soo saxiixdo la qaybsado taasna waa waxa weyn oo laisla arko dhowrka bilyan milyana. Laakiin waxaan kaleeto oo maka hadlayna maanta WFP iyo UNICEF iyo ma aragtaayey ma aha waxa laga hadlaayo taas horta dadku inay fahmaan waa muhiim. Ani inta aan ogahay there are several projects oo ongoing ah but there are small projects dowladaha federaalka marka socdaan especially Puntland ba waxa hadda uu Deni ka hadlaayo taabatay ee xanuujinaysa waxa waaye waxyaabaha ay tahay in ay dowladda federaalka ay kala jisida waaweyn la gelisa bangiyada adduunka taasna waxaa isleeyahay waxa maanta halkaa dhigay Denina ka qaybisiyey wax kale ma ahane waxa waaye in ay keeni weysay labadoodu inay ka wada hadlaan kana heshiiyaan siyaasadda dalkan lagu hagaayay iyo meesha loo socdo which is actually unfortunate haddaan anaga dadka Soomaaliyeed haddaan aniga dhihi lahaa maanta siyaasi ma tahay warqadan miila fiicnayn warqadan aniga haddaan Deni ahay soo ma direen go'aankii aan qaatay ee ahayd Puntland first isku tashanaysa hore u soconaysa dastuurkeeda ku dhaqmaysa intii laga helaayo Puntland dastuurka federaalka oo loo dhan yahay intii laga helaayo madal loo dhan yahay oo looga wada hadlo arrintan anigu halkaabay ii joogi lahayd. Hadday beesha caalamku diyaar u tahay inay ila shaqaysana waa ila shaqayn lahayd haddaysan diyaar u ahayna go'aanka qaata baan ka mara dhalin lahaa waa haddaan Deni ahay saa Deni ma ahi laakiin mogta laakiin anigu warqadan waxaan u arkaa cabasho inay tahay marka su-aalaha halkaa kasoo baxayso ah fundingkan laga hadlayo ama lacagtan international aidka laga hadlayo it is not in federal tax income maaha waa international aid oo Soomaali la siiyey. Puntland waxa ku doosaa marka war portionka aniga aan leeyahay
oo hadaba aaday dowladaha kala aasiinaysa keegaha siyaasadeed. Tusaale ku siinayna Somaliland oo aan waxba ku darsan Soomaaliya oo dowladda federaalka application kasta oo Somaliland soo buuxsato dowladda federaalka oo saxii ugu darta wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya waa u saxdaa. Any kind of application ayadoo control waxba la sameyn oo ayadoo ku dhahaysaba Soomaaliyan ka go'ayaya. Puntland oo halkan taagan oo kula tiirkii Soomaaliya ahay waxaan rabaa Soomaaliya inay hore u socoto. How is that possible in madaxweyne jooga ama ra'iisul wasaare jooga ama wasiir maaliyad oo jooga oo ku xiro ani haddaad ila hadleyn application kan maku saxay soo aragtaa adigtaas ma hab dowladeed ba bay adaa deesas a sida qaawan hadda u dhigto moqtay si kale yeelanay laakiin sidaas qaawan ma aha ciilan ciilan waxaan waa siyaasad barnaamijyada hadda ka hadlaynaan waa barnaamijyada siyaasada oo isla ogolka intay miiska la wada fariisto ma heshiyo dowladda federaalka aan hoggaan u ah anigu waxaan qabaa arrin ay wada hadal ku xalin waayeen inay banaanka keeneen madaxdeena Soomaaliland ma u soo qaadan kartid tusaale because wadigeeda buda gaar u tuman ahayn waa heshiis caalami ah oo la wada gaaray beesha caalamka iyo dadka Soomaaliland ku metela golaha dowladnimada Soomaaliya haday ahaan lahayn labada aqal iyo xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha go'aanna laga gaaray waaye in intii laga dhameynayo khilaafaadka Soomaaliland iyo tabashooyinka qabaan deeqaheedii waxeeda loo si gaara loo siiyo waa ka doodi karnaa ayada why they are special dot kale noqon kartaa laakiin Puntland is a member of federal member state Puntland ma ahan Soomaaliland marka example mo noqon karto in Soomaaliland laga dhigo laakiin Puntland is Saciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynihii dowladda Puntland ah iyo madaxweynaha dowladda federaalka iskhilaafka ka dhaxeeya baa wuxuu keenayaa aniga waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo aad u fududaan lahayd in aysan noqonin caqabad inay caqabad noqon weeyaan and very simple waxaa loo baahan yahay inclusivity miiska inta la wada fariisto laga shaqeeyo mashaariicda laga dalbanayo bangiyada caalamka mashaariicdaasna dowladda federaalka gacanta ku haysa that is marka aniga I will undermine the government dowladnimada Soomaaliya ma aqoonsani safiirkan rabaa u yeeranayaa qunsuliyadda Soomaaliya hadday xirto way iska joogaysaa you cannot you know hayd keega macnu kartid maayad waxay dhihi jireen you can't you know adiga waa inaad dowladnimada ay waaweyneysaa waa inaadan naftirkaagu isku qasin in hanaanka dowladnimada iyo isqabadka hoose waa in ay qabka iyo Soomaalinimada iyo qaranimadu ay weyn tahay marka Puntland waxaan moodaa qaladaad badan oo ay gashay ay ku undermine gareysay dowladnimada inuu gadaal ka taniinayo but however warqada waxaan ku soo gabagabeynaa aniga warqadan ka filayay ma ahayn dowladda Puntland aniga warqadan cabaad bay leedahay iyo calaacal haddaa mar go'aan qaadatay oo tiri waa tashtay aniga mana aqbalaayo dastuurkan qab oo la marmarsaday oo meelaha gacmaha la taagay aniga Puntland ahay dastuur baan leeyahay waxaanay taana soo aasaasay horena waa u soconaya haddaa tiri dee ma ahan maanta markii inaa ku calaacasho lacagihii maaragtaye dowladnimadii aan weli u baahanahay but at the same time I undermine the government it doesn't work that way aniga marka uma arkay inay warqadan ahayd warqad ku haboon today inay ka soo baxday Puntland waa soo celiyo maanta.